maalin maalmaha ka mid ah aniga xaafad ayaa iga luntay waxaana bilaaw inaa dadka raadiyo si aa u weydiiyo meesha aan joogo iga raal noqo hooyo miyii sheegi kartaa meeshaan joogo oo waxaa joogtaa xaafadda boqortooyada laaj mahadsanid hooyo waxaan bilaabay inaa aado xaafadda xigta si aa warbixin dheeri u soo helay ii caawiyaan markii aan tiriishada fiiriyana waxaa arkay gabar loogu magacaabo santarela santarela waxay la nooshahay eetadeeda iyo labadeeda walaal oo aabbaheeda dhalay ayada mar kasta wayna cabanaayeen weliba waxay ka wasaqeyn jireen meelaha ay nadiifinayso waxayna cun jireen cunto aad u fiican iyo dhar fiicanna way xiran jireen laakiin santarela ayada sidaas ma aheen santarela hool dhan ma qabanayso ayada haa wax ay qabanayso ma lahan hooyo hooyo kaali santarela adag wax walba warsaq ayay uga tagoysaa nayaa caajiska jooji dhaqso hoosha si fiican u qabo mar dambaniyana caajiskaa dareemin haye eeto hani iloobin inaad suuqa aado haye eeto aawo waxaa jira xaflad aad u weyn iskugu imaanayaan dhammaan boqortooyada waana sanadkii 18aad ee ka soo wareegata dhalashada sultaanka sultaankan wuxuu rabaa dhammaantiin inaa ka soo qayb gashiin xafladda qof kastoo xaafadda ka tirsanna waxaa u furan inuu ka soo qayb galo eeto walaalahaygii iniga ma maqasheen inay jirto caawa xaflad aad u ballaaran haa anaga waa maqalne xaafadda idil ayaan laga wada sheekaysanayaa isbuuc dhan soo arrin fiican maahan dadkoo idil u furiyo inay ka soo qayb galaan taas micnaheedu waxay tahay aniga waa aadi karaa adiga miya aadayo waxaa la ka baqayaa inuu laguu lalaboodo dharkaa wadatid iyo timahaa sida u foolxun yihiin leh markaasaa rabtaa inaad xaflad ka qayb qashid haddaba ha isku dayn inaad xafladdaas ka qayb gashid marimi dadkii inaa igu ceebaysid weliba ay arkaan dharkaaga foolxumada badan ahaye eeto si fiicana u labisanaa laakiin hooyo ayada mala socota miyaa dhar dhan inay haysanin toqan ha iska dhigan walaasheedii anaga dhan waa ognay inay dhar helaynin waxaa xiranayaa dharka hooyadeeda waan ogaa eetadeeda ku farxay midtaas waan ii fasaxay inaa aado sheegin xafladda kuma aadi kartid dhar aad u foolxumo badan laakiin eeto dharkaana difaaxumo ma ahan waa hooyadee dhar igaaga tagtay hadda foolxumo ma ahan miya kanna maxaa ugu magacaabaysaa hadduu u wax lahayn kaneeti joog shaqada kurina si fiican u qabo haye eeto kuma tahay adiga aniga waxaan ahay hooyadaadii wanaagsaneed oo weliba adiga ku dhashay waxwaha oynin gabadheedii xafladan isku diyaari laakiin aniga dharkaaneeti sidee u aadaa xafladda hooyo midaasi waxwaha ka baqin
aad ayaa u mahsan tahay hooyadii wanaagsaneed laakiin sidii xafladdu u aadaa aniga waa tahay mitaasina waxba ha ka walwalin مرتاني ووح آد أخرح بضان مهسني تهايو حتى وحا قوعي من هالوح أوكليا حتى نهال تقنين أياكو سينايا ها إسكو سو تاهين ساعت إلا إكياليسو مرأتي ساعت يرتني وحيا وبدا أيا إسبتلاي سحر كنسي دسمسي أهاناي وهلاوا هاي هايو متى سيت وقت حترى قد ابن محادة عينو شك ما اوغي مركي بحذي عنيقن واسك صولابتي فضلا كلال اي علي سيدو كل عنيقن وحاروا انا ميشا سيادو واي هاي مركل ايا اسكو تيايا دار انا غدار كانيتي ماشان كوما ادي كرنو فيري ماشاس انا غدار كاسا قادن كرنا أنيقا مقول عياري كرا واكو فرح سنة هاي ميتاس آيه دا يار تهايني آد اي اخروح بادن تهاي ما انت انا اسيق موكا جاي سنو يا آيه دا آيه دا يابا يطلو محاير هات اسيق اووو كيري ايه دلو نفيرنو يا سلطان كان خفا عيب اهن فيرينو يو انيقو حاو خصبنا انا بحو استاق اتا اسعطا استاق وغيران مقعق ايشاق حتى ما حد يتونو اوه نغينا وحا وشاغينا سلطان كميشا كنوشي اونوكو من امين يتونو مركز وحاكو خصبنا انا اسكتشوكنا مروو انا وحا رادينونا كبدي حالي حفلتي اماتي وليبا كبيرا ماش اغتكتي مضانان اات ايو اتش علادي كبداس وحا اونا روا كبداس انو هلو ماركا نوشيك اتي كبر كوچوكتو ها كبر ايانيك اي چوكتو مويتين كرتا اني اسكو جيبيس كبهان ها وي
isku jimeynaysaa wiliba laba waayay gabdho kaalay meeshaaneed imaada hooyo eeto maro gabdhahaaneeti waa tee midii shalay imaaday xafladda wiliba boqorka uu jeclaaday waa aniga waa aniga aniga waaye aniga waaye Allamaya Allamaya Iniga maxaa sameeyeen mid aaneed waxay ahayd fursad ugu dambeeyay uu haysto sultaanka qofti uu jeclaanay fursad uu ku helaa iniga ayaa ka baabiiseen asigana waa uu niyad jabayaa igaraalin xumudani aniga sultaanka murug ma ku fiirsan karo ayada ma ahayd ayada miyaba noo ahayd ayada miyaba ahayd oo gabar yahay ugu dambeyn anaga waa ku helnay hadda soo baxna raac sultaanka ayaa ku sugooyo qasriga ayuuna kugu sugaa awa awa hadda santareeda nolosheeda idin wuu isbedelay aad ayaa ugu faraxsanahay nolol cusub inay kashay Qoniga hata aad ayaa ugu faraxsanahay laakiin waqtigeena wuu dhamaaday markuu waxaa noo haboon inaan hadda gurigeena aadno Nakeena